daawad yaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa leh. Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku haysa kadib Sheikh Sharif Sheikh Axmed kulamadiisii oo xasaasi noqotay, isla markaasina la kulmayo dhammaan dadka saamaynta ku leh iyo ajaanibta sida safiirka Mareykanka, ninka qaramada midoobay u qaabilsan madaxweynaha Jabuuti, isla markaasina Villa Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqa uu samaynayo Sheikh Sharif Sheikh Axmed, isla markaasina sheegaysa ninka keliya oo doorashada la loola mid kara ama dhinac u ridi karo farmaajo ama khayr inuu yahay asiga. Hase ahaatee, dad lagu kalsoon yahay oo siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa iminka warar hoose sheegaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan xubnaha ka tirsan xisbiga madasha qaran uu hogaaminayo Sheikh Sharif Sheikh Axmed, isla markaasina ah nin mayal adag. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim u ah isla markaasina wadnaha farta ay ku haysa Villa Soomaaliya, kuwaas oo qalqal geliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Sida ay ogaatay warbaahinada qaar, warar ay heshay warbaahinada qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay su'aalo iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, iyo kulankii shalay ee wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya u fadhiya, isla markaasina si weyn ay u falaqeeyeen arrimaha madax farmaajo kasoo horjeeda, isla markaasina isla garteen inay khalad tahay in ciidamada Itoobiya iyo doorashada ay sidii la rabay loogu dhahay u dhacday, isla markaasina ciidamada Itoobiya ay kusoo xadgudbeen qaranka Soomaaliya. Haddaba Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa kulankii James Iswaam kala hadlay arrimaha doorashooyinka siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hawgeeda oo yahay Villa Soomaaliya, isla markaasina ay iminka wadnaha farta ku hayaan. Hase ahaatee, arrintaasi oo iminka cirka isku sii shareertay, madaxda dowladda ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran u gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Itoobiya iyo habdhaqan kale oo siyaasadeed oo dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyinka amni iyo mid deganaasho siyaasadeed sida ay sheegeen siyaasiyiin badan oo lagu kalsoon yahay iminkana ku sugan Villa Soomaaliya. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu kulamada inta badan kaga digay isku dayga Villa Soomaaliya ay ku doonaysa in madaxweyne farmaajo waqtiga loo kordhiyo doorashada soo socota, isla markaasina halkaasi ay ka saaraan dhammaan wixii cadaalad ahaa, isla markaasina wixii lagu heshiiyey ee meesha ka saaraan. Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay inuu loolanka ugu adag uga imaan doono doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dhammaadka 2020-ka bilowga 2021-ka, isla markaasina la leeyahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Villa kasoo horjeeda waxay walaac xooggan ka muujinayaan dhankooda in farmaajo loo kordhiyo xilka, isla markaasina taasi hadday dhacdo waddanka uu ka dhici doono qalal. Hase ha ahaatee, dhammaan beesha caalamka oo arrintaasi mar hore loo gudbiyey ayaa iminka waxaa la leeyahay farmaajo sharciga kama tillaabsan karo, haddii uu ka tillaabsado waxaa qabanaya sharciga cadaaladda. Dhinaca kale, muxuu Dr. Baadiyo ka yiri arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee muranka badan dhalisay, isla markaasina sheekhii ugu dambeeyay Sheikh Umul oo dhahay ninkaasi dembi weyn ayuu ku dhacay ama gaalnimo ayuu ku dhacay. Dr. Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo oo ahaa aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa horey isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xisbiga wadajir ninka hogaamiya. Dr. Baadiyo ayaa ku taliyey inaysan habooneyn wax fiicnan ayn ahayn in la gaalaysiiyo qof muslim ah sila isla markaana aysan koox gaar ah si xigjir diinta Islaamka. Asigoo hadalkiisii wada waxa uu yiri ma haboono saxna ma ahan, ayuu yiri in diinta Islaamka oo dadka Soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ahi dadka ka xigsadaan, ayuu yiri Dr. Baadiyo. Dr. Baadiyo ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan khilaafooyinka siyaasadeed, lagana fiican yahay in hadda la geliyo mid diimeed, ayuu yiri. Gaalaysiinta qofka muslimka ah iyo labada iyo wuxuu yiri oo la banaysan iyo dhiiggiisa ma ahan mas-uuliyadda shakhsiyaadka Soomaalida, hadda waxay la rafaadsan yihiin, ayuu yiri. Khilaafiyo siyaasadeed waana laga fiican yahay in la abuuro, yiri. Khilaaf diimeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dr. Baadiyo ayaa ugu baaqay dadka wado gaalaysiinta iyo khilaafka diineedka inay iska joojiyaan oo ay ugu cabsadaan, ayuu yiri. Waxaan leeyahay, ayuu yiri, dadka arrintaasi wado alla ka cabsada oo joojiya fidnada, ayuu yiri Cabdiraxmaan, ninkii lagu magacaabo Dr. Baadiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Dr. Baadiyo u magacaawday guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha galmudug, hase ahaatee arrintaasi oo iminka lagu kalsoon yahay.
dr baadiyo oo bartiisa facebook uu ku soo qoray hadalladan ayaa iminka ummadda soomaaliyeed iyo wadaadada waxa ugu baaqaya in ay gebi ahaan arrintaas joojiyaan hase ahaatee haddii aan qodob yar aan sii raacinno sax ma ahan oo weli mana habboona in diinta islaamka ee dadka soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ah dadka ka xigsanaa khilaafka siyaasadeed dalalka la daalaa dhacaya in khilaaf diimeed la buunbuuniyo ama iminkan waqtiga la abuuro ayuu yidhi hase ahaatee haddii aan qodobkaasi dhinaca kale ugu wiiqno wararkii ugu dambeeyey xiisad gobolka bari iyo puntland oo u hanjahabjatay islamarkaasina warar dheeraad ayaa ka soo baxayo cabdisamed yuusuf maxamed guddoomiyaha gobolka bari ee maamulka puntland ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka bari ay kula arrinsadeen in aan khalkhal la gelin amniga ka jira gobolkaasi hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyo diidan guddoomiyaha oo digniinta soo diray cabdisamed ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka bari kuwaas oo meelo kale looga taliyo sida uu hadalka u dhigay sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in amniga khalkhal geliyaan ayuu yidhi intaa waxaa ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayday inay amniga gobolka bari falal ka dhan ah amniga ay geystaan islamarkaasina maxkamad lasoo taagi doono arrintan ayaa imaanaysaa xilli magaalada boosaaso ee gobolka bari maalmo ka hor lagu xirxiray odayaal dhaqan kuwaas oo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sarsare ee puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac ayaa la yidhi odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ka cabanayeen maamulka puntland waxaana xiisadda gobolka bari salka ku haysa khilaaf ka taagan mashruuca ay imaaraadka maalgelinayso oo la siiyo ciidamada badda puntland xiisadda gobolka bari ayaa meel sare gaartay waxaana dowladda soomaaliya lagu eedeeyey inay iyada ka dambayso xiisaddan si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha puntland saciid dani oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsanayn siyaasadda ay dowladda federaalk soomaaliya ku maamusho dalka islamarkaasina ay maamul goboleedyada dhammaantood ay mucaarad isu yihiin hase ahaatee arrintani oo sii xoogaysatay ayaa waxaa la leeyahay heshiis ma ahan madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne dani hase ahaatee arrintan sidaasi ayay kusii socotaa dhinaca kale haddii aan xeegno qodobka xiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo si kulul ugu jawaabay sheikh umar islamarkaasina shalay gelinkii dambe soo garbaashay cabdiraxmaan cabdishakuur siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu xalay jeediyey sheikh maxamed cabdi umar kaas uu kaga jawaabay hadalkii muranka dhaliyey ee cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku sheegay dalka jarmalka wuxuu yidhi waxaa dhegaystay hadal uu maxamed cabdi umal uu ka falceliyey khudbaddii aan hore u jeediyey hadalka umal wuxuu kusoo beegan yahay caawa fiidkii kadib maanta duhurkii oo aan dadweynaha soomaaliya u caddeeyey uguna cudur daartay wixii qalad ah ee halkaasi hore uga jiray ayuu yidhi waxaana la yaab leh in umal oo si ula kac ah shaqsi ahaan ah lafa gaaray ayuu yidhi wuxuu ugu tilmaamay jaahil ay u eg oo kale gaal raac ah nabidiid ah diinta ka xubsiibtay dumarka codsi khiyaano ah ugu raadsanaya wuxuu umul shacabka soomaaliyeed ku eedeeyey in ay raggii soo qaxiyey xukunka ku abaalmariyeen oo ay madax ka dhigteen waxa uu kale u sheegay in kuwa aan anigu ka mid ahay oo soo socdo aan wuxuu yidhi ay gaalo raac yihiin haddaba hadalkaasi oo sii dheeray ayaa cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu yidhi umul wuxuu ka gaabsaday oo yidhi gaboodfalkii iyo xadgudubkii ka madaxda haatan talada dalka haysa wuxuuna suuq ka uran dhiibistii qalbidhagax suuqii baydhabo cunaqabadayntii shacabka kismaayo iyo weerarkii wiilasha ilaalada ii ahaa ee xarunta xisbiga lagu xasuuqa ayuu yidhi u hiilinta diinta ka mid ma aha wiri miyaa ilaalinta dhiigga muslimka ah dhowrista sharafkiisa iyo xuquuqdiisa ayuu yidhi lama yaabayo shiikh umul sababtoo ah waa ninkii na gaalaysiiyey markii aan heshiiskii jabuuti galnay waa ninkii gaalaysiiyey cabdulaahi yuusuf axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya waa ninkii dowladda xasan shiikh irdaha ugu taagnaa isaga iyo xasan daahir aweys waxa ay ilaashadaan dowladda uu farmaajo hogaamiyo sababtuna waa ay caddahay waa in fahad yaasiin oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee xarakada ictisaam oo ay soo wada galeen dagaalkii araare ee gedo iyo boosaaso uu dowladda milkiile ka yahay waxaa dhaqan u ah wiri gaalaysiinta muslimka bannaynta dhiiggiisa iyo ku xadgudubta uu yidhi cirdigiisa ayuu yidhi
هذا بحث هسه هاتي عبد الرحمن عبد الشكور او اذا انت سي دوشا كاغا سي توري اسلام مركاسين بينيي وخي او شيغي اني سن واخ با كجيرن هدي ان هلكاس كسو غبغوينا داوود يال نلجوك او داور كاين حيغا